هو واحد يوار كتيرتين ده لبا دورشو اسكو سيدكن لكن ما انت هالكن واحد كده عيسى على مسار لبا على مسار اسكو سيدكن لا هين وحنو قبر هنا هنا النقضان قار تيجان كوجة يدد كود بقى أنفعة أو نبت جلية كود الشقية بقرك يا عقل كانوا حنلاقي يا هاي شعب كان ما أنت سايز كوريكسن يقوم با واحد كده جاي لكن شعب كانوا حنلاقي يا هاي وأما واحد نقول دونان قارد كهدان oo sidii kuwii hore ee markan jidka soo socnayba nolol lahaa kuwii horeba wax way qaban laayine laakiin aan wax idin sheegayaa inaad gacmaha qabsataan wixii xumaana iyo wixii arina oo dhan aad meel iska saartaan boqorka iyo ugaaskan iyo aqalkana waxaan leeyahay dadkan waa dadkiinii waa dadka maanta halka idin keenay inaad iyagana hoos u eegtaan oo mar walba inaydan tiina eegin oo aad tooda eegtaan kii khaldanna aydan waxba u qarin aad tiraahdo waxban ku ogeyna aanad odhan laakiin ninka khaldanna aad runta u sheegtaan oo tiraahdaan waad khaldantay ka saxsanna aad tiraahdo waraadaa saxsan laakiin tii walaalkaa uu kugu khaldami karaa oo aad isaga laftigooga aad niyadaadu dejiso waxaana leeyahay gobolku maaha deegaankeena cilaf weyn maaha deegaan yar waa deegaan taariikh dheer leh waa deegaan calaamado badan oo aad u waaweyn leh waxaanan idin leeyahay dhammaantiin jamcaha alla isqabsado wixii dagaalana ilaahay naga dulqaado ummadda intii xanuunsanaysa ilaahay caafimaad inoo siiyo wadanada gobollada kale ee walaaladeena ee dagaaladu ay ka socdaanna ilaahay ha ka qaado dhibaatooyinka dadka maatidee soo qaxayna inaynu u gurmanaa waa waajib waa dadkeennii waa walaalaheen waa dad inaga mid a ma aha inaynu xukuumadda ku eegno ma aha inaynu cid cadowo ku eegno ma aha inaynu il cadaawadlaynu ku eegno waa dadkeennii waa walaalaheen inaynu hiiliyo hooba aynu la garab istaagno dadka walaalaheen waayo damac way leeyihiin maanta in la caburyaamo wanaagsanaa waa in la dhegaystaa waa in ay xaqiiqada la eegaa waa inay xukuumaddu shicibkeeda ay hoos u eegtaa oo ay ogaataa waxay yihiin iyo qofkan wuxuu doonayo laakiin ma aha in la yidhaahdo un aamusa waxaanan idin leeyahay innagoo gebigeennuba gamcahaysaysanaa aynu leenahay soomaaliland ha israacdo aynu meel walba aynu ku marno laakiin ma aha in aynu calamaan aynaan munaasib inagu ahayn inaynu qaadanno ninka maanta kursiga fadhiyana inagunbaa iskeennay inagunbaana ka qaadi karnaa laakiin ma aha inaynu isku weyno aynu ka dhigno wax weyn waxaana idin leeyahay aynu midowno oo qabyaaladda iyo siyaasaddaba aynu ka dhex baxno walaalayaal wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu